بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تاريخ ذو ولحذي بشر رمضان كن أفر بقل يصدني أفرتي أفرتي هجرية ومال سنين waxaan meeshan ka gudagalaynaa kitaabka la yidhaahdo magaciisa sharxu sunna ama loo yaqaano caqiidatu lmuzani labadoo la yidhaahdaa waxaa iska leh alimaam abu ibraahim ismaaciil ibnu yaxya almuzani almasri tilmiidu shaafici waa ardaygii imaamu shaafici calayhi raxmat ullah saan u tegi doonno wuxuu qeyb ka yahay kitaabkani ama akhrintiisa ama darsidiisu mashruuca ah faafinta kutubtii salafka ridwaanullaahi calayhim ay ka qoreen sunnada oo ay ula jeedaan caqiidada arrintaasoo runtii muhim u ah ee waqtigan hadda aan ku jirno oo xilli ay fitanku bateen oo ay wax badan isku qasmeen sunnadii iyo bidcadii iyo muxuu ahay inxiraafaad badan ay faafeen dad badanna ay gashadeen shaatiga ah manhajkii ahlu sunna ama manhajkii salafka iyaga oo xaqiiqadu ay tahay inay khilaafsan yihiin oo manhaj munxarifa ay ku socdaan waxyaalaha marka laga maarmaanka waxaa ka mid ah in la faafiyo kutubtii salafka ridwaanullaahi calayhim khaasatan quruuntii hore saddexdii qarni iyo wixii ka agdhowaa taasoo runtii ka turjumaysa manhajkii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imadii ka dambaysayba waxaa inoo soo hormaray oo aan horay u akhrinay kitaabkii alimaam alismaaciili ictiqaadu ahli sunna oon u malaynaya ramadaankan ramadaankiisii inuu ahaa waa imaam ka mid a isaguna a'imada shaaficiyada 371 buu dhintay waxaa sidoo kale ka mid ahaa kutubta caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiid oo uu lahaa alimaam abu cuhmaan isaabuuni isagana min a'imati shaafici u ahaa 449 buu dhintay isagana kitaabkiisa horaan u akhrinay waxaa ka wada horreeyey kitaabkii alcaqiida axaawiya abi jacfar axaawi 321 dhintay isaga madhabkiisu xanafi buu ahaa fiqiga ah laakiin saan tilmaami doono wuxuu arday u ahaa imaam almuzani kitaabkan haddaan akhrinayno ninka iska leh ayaa sheekh u ahaa taxaawi oo taxaawi baa arday ahaa qaraabana way ahaayeen waa u tegi doonaa isagana kutubtii u horreysay aan akhrinay buu ka mid ahaa laakiin wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo maxaa yeele waqtigiisu waa horreeyey waxaa ka mid ahaa kitaabkii lumcatu lictiqaad alhaadi ilaa sabiili rashaad oo uu lahaa alimaam abu muxamedin almaqdasi oo ahaa qarnigii lix boqol iyo labaatankii dhintay xambaliga ahaa kitaabkan haddii aan ramadaanka ka hor dhammayno waa iska yaryahay insha allahu tacaala ma badna waxaan rajaynaynaa inaan isla ramadaanka isagana dhammayno risaalo kaleoo aada u yaroo mukhtasar ah oo isla manhajkaas ah oo uu leeyahay alimaam abubakrin xumaydi cabdullahi ibnu zubayr isagana waxa weye imaam waa sheekhii bukhaari iyo muslim iyo sheekhoodii weeye muxuu ahay shaaficina sheekh buu u ahaa isagana xadiidka ugu horreeya saxiixulbukhaariga inama alacmaalu biniyaat ninka bukhaari sheekha ugu aweh sheekha bukhaari uu ka warinayo weeyaan alimaam alxumaydi kitaab yaroo isagana wuxuu leeyahay usuulu sunna la yidhaah oo isagana mukhtasar ah aada u yar haddii waqti inoo soo haro ramadaanka isagana insha allahu tacala waa ku dari doonaa
waxaa intaa dheer kutubtii mutaakhiriinta oo iyaguna fikirka ama manhajka ku socday oo ka mid ahaa alcaqiida safariiniya maa fiiha min almulaaxadaat oon horay u akhrinay sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul alimaam alxakami ama sheikh alxakami sidoo kaleeto kitaab atawxiid oo alimaam maxamed ibn cabdilwahaab caqiida alwaasitiya alsheikh alislaam ibnu taymiya oo iyadana kanadan narku akhriyay laakiin waxaan u malaynayaa inaysan duubideedu hagaagsanayn. Marka kutubtaasi waa wixii horeeyey. Haddana kitaabkan aan meeshan ka akhriyayno waa ama aan ka bilaabayno waa kitaabka sharxu sunna ama caqiidatu almuzani, labadaaba waa la yidhaahdaa. Darsigan hore marka waxaan jeclahay inaan ku qaadanno qaybtiisa hore ama dhammaantiiba inaan sharaxno ama aan caddayno imaamka kitaabka iska leh muxuu ahaa, laana waxaa muhim ah kitaab la qoray uun oo carabi ku qoran inaad iska akhrisato. Waxaa ka muhiimsan inaad kitaabka aada akhrisanayso aada abtirkiisa garanayso, xaggee buu galaa, ninka iskalena aada garanayso muxuu ahaa maqaamkiisa, makaanadiisa, goormuu ahaa, yaa culimo uu ahaa, yaa ardadiisa ahaa, halkaasaa waxaa kaaga soo bixi karta ninkani culayska uu leeyahay. Laanna wax walboo la qoro sax maaha, nin kastoo hadlana wuxuu sheego sax maaha. Waxyaalaha marka lagu miisaamo waxaa ka mid a makaanada uu lahaa ninka kitaabka iska leh. Isagaas marka tarjamadiisa inaynu wax yar hormarino ayaan ku hormari doonaa insha allahu tacaala. Imaamka kunyadiisu waa abuu ibraahim, magiciisana waxaa la dhihi jiray ismaaciil ibnu yaxya almuzani. Meeshii uu ku dhashay oo ku barbaarayna waxay ahayd Masar. Wuxuu caan ku yahay tilmiidu shaafici, imaamu shaafici ardaygiisii buu caan ku yahay. Muzanidaasi waa nisba ilaa Muzayna, Muzaynat ibnu Addin, qoys carbeed oo mudar ku abtirsado waa. Qoyskaasuu ka dhashay waa nin carabi ah oo carabinimadiisa aynan waxba ku barxanay. wuxuu dhashay alimaam abuu ibraahim almuzani wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 175, bimacnaa waa qarnigii labaad ayuu aakhirkiisii dhashay. Ayib, isla sanadkaa uu dhashay waxaa dhintay imaamkii ahlu misra, masar oo dhan ninkii imaamka ahaa faqiihooda ahaa muxadidkana ahaa alimaam alleyth ibnu sacad, ninkaasaa isla sanadkaa dhintay uu dhalanayo muzani uu dhalanayo macna. Leyth ibnu sacad waa ninka imaamu shaafici iyo maalik iyo abu xaniifa iyo axmed ibnu xambal iyo raggaasuu la wasan yahay hadduusan kaba horayninba. Waa midka ay leeyihiin ragga qaarkood leyth afqah min maalik baa la yidhahda, cilmigiisii arda fiican oo qorto oo sida a'imada kaloo kale faafisa ayuusan helin, laakiin leyth ibnu sacad kama liidanin imaamu maalik iyo shaaficiy hadduusan ka horayninba xagga fiqiga. Imaamkaas oo masar imaamkooda ahaa sanadkuu dhintay ayuu dhashay muzani dhashay. Qoys wuxuu ka dhashay caan ku ahaa cilmiga, waxaana ku tusaya walaashii waxay ka mid ahayd ardadii imaamu shaafici majliskiisa fadhiisan jirtay, cilmiga ka qaadan jirtay. Saas daraaddeed baa a'imada shaaficiyada qaar ka mid ah wax ka soo guuriyey muzani walaashii oo a'imada shaaficiyadii ku jirtaa. Waxaa ka soo guuriyey mathalan alimaamu raafici fi kitaabi zakaa buu wax kaga soo guuriyey. Subki iyo Isnawi iyo iyaguna waxay ku dar fi tabaqaat waxay ku dareen gabadha iyada a'imada shaaficiyada oo muzani bay walaalo ahaayeen. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Arabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo isagana ardadii shaafici ka mid ah laakiin ka yaraa muzani, wuu ka yaraa muzani, wuu ka yaraa wuuna ka dambeeyo isagaa ku tukadayba markuu dhintay. Rabiic ibnu Sulaymaan iyo muzani wuu qaraabay ahaayeen, xagga nuugmaday qaraabo ka ahay oo isku naas bay nuugeen, walaalay ahaayeen xagga nuugmada. Abu Jacfar Taxawi oo ninkan soo sheegnay ah, imaamu Taxawi
caqiidadu taxawiya iska leh, isagana abti buu u ahaa oo walaashii baa dhashay, yani muzani walaashii baa dhashay oo muzani baa abti u ahaa. Waxay tilmaamaysaa marka inuu qoys iyo raas cilmi caan ku ahaa inuu ka soo jeedo ka dhashay alimaam abu ibraahim almuzani. culimadiisa marka la yidhaahdo, kutubta u turjumtay ma aynan sheegin, culimo badan umayna sheegin, sabab bayna leedahay. waxaa ugu caansanaa culimmadu cilmiga ka qaatay sheekhiisa alimaam maxamed ibnu idriisin shaafici, oo aan tilmaami doonno sida uu cilmiga uga qaatay, si gooni ugu ta'asuray, wuu laazimay ardadiisa khaaska buu ka mid ahaan jiray, ilaa uu imaamu shaafici markuu dhintay isagaa ku tukaday, isagaa salaatu ljanaaza ku tukaday oo aasay imaamu shaafici caleyhi raxmatullah. weliba wasiyo khaasu u dardaarmayo imaamka oo xanuunsanaya ayuu u yimidoo markaasuu ii dardaaran yahay, dardaaran aada u cajo badan oo runtii mu'athir ah ayuu u dardaarmayo kutubta taraajimtu ay qoraan. marka ardaygiisa khaasku ahaa imaamu shaafici buu si gooniya u laazimay, laakiin waxaa ka mid ahaa culimmadiisi wax ka qaatay nin la yidhahda Cali ibnu Macbad ibnu Shadaadin Albasri, oo a'imada waaweyn ka mid ahaa. waxa uu ka wariyaa ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Xasan Shaybani, ardaygii Abu Xaniifa, sheekhii Shaaficina ahaa, ayuu wuxuu ka wariyaa kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamicu Alkabiir iyo Jaamicu Asagiir, labadaba isagaa ka wariyay, ninkaasina sheekh buu u ahaa. shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Nucaym ibnu Xamaadin Alkhuzaaci, imaamkii sunniga ahaa ee isagana muxadidka ahaa ee aada ugu adadka sunnada iyo caqiidada salafka. wuxuu ka mid ahaa raggii Muctasim ninkii la dhihi jiray khaliifkii ree bin Cabbaas, raggii uu xidhxidhay buu ka mid ahaa, iyo fitnadii khalqul qur-aanka la dhihi jiray ayaa loo xidhay oo ku adkaystay la kari waayey, kadibna isagoo xidhan buu wuxuu ku dhintay sijni buu ku dhintay. rag badan oo noocaasaa jiray, yacni imtixaankii madaxdii ree bin Cabbaas ee muslimiinta markaa madaxda u ahaa, laga soo bilaabo Ma'muun iyo Waathiq iyo Muctasim iyo taqriiban dhowr isdaba joogay baa waxay qaateen fikirka caqiidada Muctazilada. madaxdii hadday qaateen wadaadadii Muctazilada waxay ku qanciyeen culimmada caalamul islaami joogta ha la imtixaano, ninkii dhihi waaye qur-aanku waa makhluuq, ama ha la dilo ama xabsiga ha la dhigo. arrintaasaa marka culimmadii lagu bilaabay, nin kastoo caan ahaaba lasoo qabtay marka oo la yaqaanay, raggii marka dhowr bay noqdeen, waa la qaybsamay. nin ruqsaduu iska qaatay oo si aan loo xidhin oo loo garaacin oo loo dilin, afkuu kaga dhawaaqay isagoon rumaysnayn, waa fakaday. raggi qaarkoodna waa ku adkaysteen oo waxay u qaybsameen wax xabsiga ku dhintay, wax la dilay, iyo wax markii dambe nin mutawakkil la yidhaahdo oo ka dambeeyey iyaga oo xilka uga dambeeyey oo caqiidadii Muctazilada bedelay oo sunnada qaatay baa culimmadii soo daayay. imaam axmed baa qoladaa ka mid ahaa markaa dambe xabsiga ka baxday, oo muxuu ahaa raggii sabri ah, raggii dhintay ee la laayay waxaa ka mid ah xabsiga ku dhintay Nucaym ibn Xamaad kana ka mid ah, axmed ibn nasr alkhuzaaci baa ka mid ah, alimaam albuwayti baa ka mid ah, abu yacquub ibn albuwayti ardaygii shaafici ee kaba weynaaba ninka la yidhahdo Muzani, yani yaa ka mid ah raggii xabsiga ku dhintay oo masaladaa darteed u dhintay, macnaha rag badan oo noocaasaa jira. tayib, culimmadiisa waxaa ka mid ah Asbaq ibnu Naafic, rag noocaasaa sheekh oo sheekhiyo u ahaa, ma sheekhiyo badnayn oo lagama war sheekhiyo badan lama soo guurinin. waxay yidhaahdeen laba arrimood baa sabab ah inay culimmadiisu yaraato, waa midda koobaadee mulaazamatahu shadiida lishaykhihi Shaafici, Shaafici baa cid kasta kaga filaaday, maxaa yeelay hadday xadiis tahayna Shaafici waa marjic, hadday fiqhi tahayna waa ninka kulmiyey weeye madhabkii muxadisiinta iyo madhabkii ahlura'yiga isu geeyey waay, oo fiqhi meel buu u joogaa. hadday luqad tahayna wuxuu ka mid yahay maraajicda luqadda carabiga ah, alimaamu Shaafici oo shaacir gabayaabu ahaayo loogu noqdo luqaddii carabiga ahayd iyo tasaariifteeda iyo usuusheeda. marka imaamu Shaafici buu ku gaabsaday waxa la wuxuu rabay ba isagu ka helay, saas daraaddeed meel kaleba uma dhaqan. midda labaad ee yaraysay culimmadiisu waxa weeyaan ma uusan samaynin inuu caalamul islaami uu u safro oo Baqdaad iyo
madiina iyo dhulkii cawaasimtii iyo xawaadirtii cilmiga ragga rixlada sameeye ma ahayn, ilan waxay samayn jireen culimmadu intuu beledka markaa uu joogo culimmada joogta cilmigeeda ka qaado ayuu markaa kadib u safri jiray inuu caalamka soo maro oo culimmada cilmi ka soo qaato. Marka isagu waxaa la yidhahdaa rixladiisu ma rixlo badnayn, saas daraaddeed uusan culimmo badan la soo kulmin, wixii masar yimid ama joogay buu cilmiga ka qaatay. ayib taa marka waa mashaa'ikhdiisa iyo culimmadiisa weeye. Laakiin xagga ardada ayaa wuxuu lahaa arda aada u fara badan oo ka aflaxday, sida uu leeyahay alimaamu subki calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay mashriq iyo maqribba cilmigiisu waa gaadho, ardadiisu way gaadheen, yani dhinac walba looga yimid oo cilmi laga qaatay. waxaa ka mid ah ragga caanka ah ee taqaanaan ee cilmiga ka qaatay alimaam imaamu alaa'ima abu bakrin muxamed ibnu khuzaymah, imaamu alaa'ima waad garanaysaan, saaxibu saxiix wa kitaabi tawxiid wa min asxaabi alwujuuh fi lmadhab ashaafici, ninkii caanka ahaa, ninkaasa ardadiisa ka mid ah ibnu khuzaymah. waxaa ka mid ah ardadiisa wax ka qaatay abu jacfarin aلطaxaawi, saan soo tilmaanay, oo abtina uu u ahaa isagu madhabkiisu waa xanafi buu ahaa, markii dambe xanafi buu ahaa, madhabka abu xaniifa raggii faafiyey buu ka mid ahaa aلطaxaawi, laakiin ardaygii muzani buu ahaa. oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaa awalu man katabtu canhu alxadiid almuzani, ruux aan xadiid ka qoro waxaa ugu horreeyey buu yidhi muzani baa iigu horreeyey buu. marka ardadiisii wa imaam jaliil u ahaa. waxaa ka mid ahaa abulqaasim ibnu bashaar alanmaati, shaykhu ibnu surayj, abulcabaas ibnu surayj oo a'imada madhabka shaaficiga ugu caansan ka mid ah, ninkaas ninkii sheekha u ahaa abulqaasim la dhihi jirayna wuxuu ka mid ahaa ardadii muzani buu ka mid ahaa. waxaa ka mid ahaa ragga isaga zakariya ibnu yaxya saaji, shaykhu lbasra, oo labadaa nin baa weliba waxaa la yidhahdaa cilmigiisa aada u qaaday, abulqaasim iyo zakariya ibnu yaxya saaji, labadaasaa ardadiisa khaaska ah ee cilmiga muzani faafiyey ahaa. macna zakariya ibnu yaxya saajigaasi waxaa arday u sii ahaa ninka la yidhaahdo abulxasan alashcari, xasan alashcari ayaa wuxuu ka qaatay xadiidka iyo maqaalaatu ahli sunna, maqaalaatu ahli sunna yacni ahlu sunnaha iyo madhabkooda abulxasan alashcari wuxuu ka qaatay ninka la yidhahdo zakariya ibnu yaxya saaji, isagana waxaa sheekh u sii ahaa muzani baa sheekh u sii ahaa. halkaasaad marka ka garan kartaan muzani iyo abulxasan alashcari intay u dhexaysa, xataa ma soo gaadhin, soo ma ma soo gaadhin. yacani wax weeyaan ninka la yidhaahdo imaamu lmuzani wuxuu dhacayaa qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, ama abulxasan alashcari qarnigii saddexaad buu u gudbayaa. waa yani waxa weeyaan ninkan ashcariyadu ay ku abtirsadaan ay yidhaahdaan ahlusunna waxaan ashcariye ahayn ba ahlusunna maaha, bimacna waxa weye qarnigii afraad wixii ka horreeyo dhan ahlusunna maaha, saasay imaanaysaa, waana maquulo aada khatar waawe halisaw. ayib abulxasan ibnu jusaan nin la yidhahdaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa abu muxamed cabdiraxmaan ibn abi xaatim araazi, imaam wa isagan aimada caanku ka mid yahay cabdiraxmaan ibn abi xaatim araazi, waa ninka iskale kitaabu lcilalka aabihi abu xaatim iyo abu zurca, cilmu lcilalka ninkii ka wariyey wa kitaabu lcilalkan caamkaa wariyey, sidoo kaleeto waa ninka iskale kitaabu tafsiirkan oo muxuu ahay sanad kale, ninkii lahaa wey imaam caan abuu ahaa, arday buu u ahaa. wakafa bidalika faqran, alimaamu lmuzani inay intaasi ardo u ahaayeen baaba ku filanba, yani rag caan ahaa oo caalamu lislaami taariikh lahaa oo yani mawaaqif lahaa ayay ahaayeen ragga iyaga. macna alimaamu lmuzani calayhi raxmatullah oo saaxibu lkitaab ah aad baa loo ammaanay, taraajimtiisa kutubta wax ka qortay markaad fiiriso nin aada loo ammaanay buu ah. waxaa lagu ammaanay shidatu lcibaada, aada buu u cibaado badnaa, waana sidii culimmada lagu aqoon jiray wey, ilaa ay ardadiisa rag ka mid oo la kulmay ay leeyihiin maa ra'aytu calaa kahrati man laqiitu ashadda ijtihaadan fi lcibaadati min almuzani, weligay ma arkin buu yidhi anoo dad aada u fara badan culimmo badan adduunka maray oo la kulmay, haddana weligay nin ka dadaal badan oo cibaadada kaga dadaal badan muzani ma arkin buu yidhi. yani kaana gaaya f
في العبادة إلهي عبادة ديسة وحكوها عن إلى رجع قارقود إليه وحلا مدن ولي جنما ناركن معنا عبادة بدني ديسة معنا أرد ديسة إن كم يداوي حليه هاي هبين هبينها كم يدا أو هودو أدو قبوبين وحجاي العيس أيه أولي بقو إن ده كتشرني هاي عذر كان بكورة ذا ليلة هذا أما داف كليلة هذا إن ده كهيبون هودو أد بيقبوده مركو دعاء سنة يا يوتو كنيه قولوا الماضي مرك انتو كعيب وسوي سيست ويسدي بسوي اسبونيسي هذا أنا هو دعاء استي هو وذي هو هذا أنا والله الماضي هذا أنا هو كعيب ويسدي بسوي اسبونيسي تضبيه طبعاً قرب بسوي سيستي بود كور تضبيه طبعاً قرب إن دام حلا دجال ما يا هردو إسك كعنيه سيسن عباده إذا كلقوه يعني هل كاس مركو حاتك جرن كرتان عبادة بنيدو وحي أهان شرتي ميزان لغو قرطو إمام كا إمام نمدي سي يتدين كي سكتر جمتي أهان شرتي ووحا هاد إسبدالي بوا يعني وحويان وداد كاديب الأركبة إنو عبادة بنيه وحقو قرآن أقص بنيه وصلاة بنيه وصفك وركو دلالها وحابل ليه ور ورشيق وإيه هندو مياد سوفيو دي بالي ليه ورمياد سوفيو دي وليه مثل وصوض وضطاب لليه أيماذا كل تراجم توظفير رجع عنك وحيبها اللغوت الماء من واحد كم إذا عبادة بنيته حيلا ويان دم بقسمي بكم إذا طيب وحيلا اللغوت الماء من شري واحد كم إذا ورنتي الماء ما هل السيء ورجع أترجم أسكو وفقيا واحد كم إذا إنه أها ثقة في الحديث من بنك حديث كنا اللغو كل صمي هاي بوها وحديث كلا قاطه على قلة في الرواية ورينت حديث كأوري ما بضنين هو حديث يرى حديث تلقوري ما بضنا صوبت كيمتين أو حي حديث كأوي قاني أو ثق أها أو حكتوصي مؤلفات كي سي أرددي ساكتوصي لكن وحكم مشقولي باب كلي ابن آدم كإله تبارك وتعالى أود موسى سين إنه وحكست استيعابك صاص طلعت بنك ثق كأوبة تزان وتجدون لكن بنك حديث ك ثقوا أها أو والسؤال أو قولي هو واحد ضري لنك حديث كما تشيره وحكى الشيء وحكى لطول قلت المامي إنه أها يعني وحوي غواصا في المعاني الدقيقة وحاذقا في الفقه بالليلة فقه هي معاني ذا أولا قال الصبح نصوص وحو أها بالليلة نين أدو تيم بدا وأدو حيل دير أولي بقى ملا أن لفيلي كريم وحكلا صبحوا هنشري ساسا لغو تلمامي رجي وترجمي ساسا قوضة تلمامي يعني وحكا لتشرا إلهي تبارك وتعالى أي مدى يعني فقه أما كتب تقرى إلهي تبارك وتعالى علمك فقه فهمك واكلسي وأنا أكل بدي ميزة فقه اللي إله هذا يفهمك يستنباطك كما حدنا ننكني كتب بضم بأخريي مطالع عديث وواسع حديث بضم بحفظيي اي مسألة الله صوب بحد أحكامته وإلهي تبارك وتعالى وحو ضد قوني سيوه وكي النبي يقول صلى الله عليه وسلم رب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه وحابضاً من فقه حنبارساً قرآن كيبو حنبارساً يهي سنة كيبو حنبارساً يهي لكن فقه ما مدبا فقه حنبارساً لكن وحوه حنبارساً يهو كدبنا يهي مد إساق كفقهساً حديث كي آيات دي علم كيبو كدبنا يهي أردي كيسا أردي كيسا مركا كفقهساً وحوه كلاصة وبحيا وحوه شيخي كسو ساري واي مركا مسألة الفقه ومسألة عن سهلاني الإمام الموزني علي رحمة الله مركا وحوه عانكو أها مسألة سعانك وها آثارتي سي كتبتو كتكين ويتوصيسا إن آدي آدوه الرئيباب كايسا وحي كنت المامان وكالي سيد وكالي قول قوة الحجة عند المناظرة وحي أهان شري مركي ضاد نقط نين آن لغا حجة يقرهلين بو أهان شري حجة ذي قانا ومحاججة ومناظرة ونين اسكو تاغي وزن روك ديك كرن سيدا وحجة ذا وهلا إلى إمام الشافعي الشيخ يسيب أو حكويري
لو ناظر الشيطان لغلبه وحكى لي سكداي حتى هدو الشيطان لدوده وكرم بي شيخي سبا حتى أقوى مركاتك مركا نين حجاء ذكبو أهانشرا ومناظر ومحاجج وآد لوغه بيستو أهانشرا معنا إمام الشافعي علي رحمة الله وسيده كل انتو فيري مركو أرضي قوها قرأوا هذا يعني رقبا أقوينا إمام الشافعي وحولتشو تقريبا إلى إمام الشافعي مركو قيريو إمام الشافعي وحو قيريو دي لابا بقول إيوه يا أفرتي وقيريو مزينين وحور الشيء بقول يو تضباطي نشان صوما مركا ما يقوي ولباتني السقال صنو لباتني السقال صنو انتو يرا كسر تقريبا في حدود وحالا دي كرا لباتن صنو روري لباتن صنو لتشوب ساسي معنا مدد سو علمي كقاداني وو لتشوب إمام الشافعي مركا هو الله يابي إمام كالله يابي ننكن يا عقلي بدني دي سئية فطنة دي سئية دكاكي سو الله يابي مركا سوحولي لتدركن زمانا تكون أقيس أهل ذلك الزمان وحد قاري دون تابور الزمن أظن قن دونته زمن كادتك تشوغا متك أقو قياس كيقان قياس هو يعني وحويان إن فرع أصل كلي هسهليشيو وقواعد فروع ذا لهليشيو وفني هذا قيمة بضوء وحيالا لو قلت المامي وحا كم إذا المام مزني وقليها أترجم أي قلت المامين الشدة في الزهد والتقلل من الدنيا والورع زهدي جزاء أدو بنانشر، والدنيا ذا نين أد يعني أغير بها هي الشأن كذا، وأنا ورع بنانشر وحلال ميرد بنا، أد بو حلال ميرد بنا، إلى أمي ذقارك ذي لهذين، طريق ذي سي وكن ولا وأحلى حميلي كربا ما هي، ما بلا حميلي كربا، يعني نين الدنيا ذا إيو سكو مشغول يا ما هي، وغيره يعني شظف العيش. يعني نفكو عليسة وكون نورا ساسو مركة دورت ساس درادة سيد إمام ذهبي أوليه هاي ساقو عان أها أو آدو عان بحي أولي يقان نيبو هدنا رقي وحو كم إذا آن حل قبنين أو آن قال لنما قبنين بو كم إذا والسلاطين تك عري رقي نوع عساجر باشان شكذي هذا اللي سكول ليني سمارك علماء دي هورو مركة تاريخ وضو أخردان رقبا لو قراعي شركاري حل قبو قال لي بالله قاعد يقرأ أمركم مقرو ودومنا والرادين والرادين والسهل والقراع وريا قال النق ورمن نقنا بهاش نصومال إسكول ليس وبهاش يرجع كعري تشريم رجنا والوجو قراع يا ورنق ضنا وبيسكو دلها يا هو إسكو بربريه سو كافي كل ديري ما مرك رجي وحو كم إذا ها يعني كعري قضاك كعري بو كم إذا مع علمه إيوه شهر ديس أدبوا ورع بدنا. مسألة أنا مسألة علماء دعانا يكون هاي ينبوها. سيدا ذب أوجادة. مسألة ذب ورع إلى لينته. يروح إنه أفكي سئي أدين كي سئي علوشي سئي إنه إلى ليه. هو حلال ميرته. أو استوره أو تحدره. وصفه نصوص تنشكتي علماء دون كتل ما ننشرهم. وحيالها هذا اللي هو يكمله. إلى أمرك مرك هذا فيرس. نينك علمي الله اعترافي لدبيع سعادتك وش يحصل له هي خطرتها ولقيها وحتى ألقاب ووين وسنقادي كرين كورك إلى جسها شيخ الإسلام يوم فوها فلان وأن يبان نينك كعيب بدني كعيب بدني هاي أو كإيرنام بدني هاي أو سيلالي نين أو وحول بقصنا هاي أو ها يعني مقاييس إسمش التشبيه كميت قرمي أهان جرت نيك النوع عاصو كلام مرك الأركو وحالا دي جروا فاسق في دينه فاحش كه متفحش كه حتى علمي كستهدوح مبارسين هاي أن ورعي إلى لنتي استوريد لهين مع علمه أدنا مع ذلك وحالا دي جروا محوا هاي و ألقاب كلو لهان جر مرك أي مضو وحي عانكو أهان جرين يعلم هذا لغو يقاني ورع إلى لنتا استوريد إنه قوت كيس يوح عنا يفيريو وأف كيس إلاليو أدين كيس إلاليو أخلاق ذي قرآن كي السنة ده لغو أقون شري تانا عام بوكوها سيداس دراديد بوحل إلى هذا وحو نقي شري ضدك لنتي أموادة ضدك لنتي بو نقي شري معو نقي شري إنه قلب يجيس كوكويو بلاش بكو نقي شري حولكم ما قادن شري
ilaa uu sheekhiisii shaafici calayhi raxmatullah markuu dhintay isagaa dhaqay, isagana keliya miyahe amwaada dhimato isagaa dhaqi jiray, waa caadi bay u ahaan jirtay. Tayib, sidaasi marka waxa weeye tilmaamihiisa weeye madhabkiisa fiqhiga haddaan u nimaadno alimaam abu ibraahim ibn muzani dhanka madhabka fiqhiga ah maxaa madhabkiisu ahaa? saad soo sheegnayba madhabkiisu wuxuu ahaa madhabka imaamu shaafici. Wuu laasimay fiqhiguu ka bartay, wuu ku ta'asuray oo aada buu ugu saamoobay. Wuxuu ka mid ahaa ardadiisa, ardada imaamu shaafici dabaqada ugu koraysuu ka mid ahaa, sida uu ku tiriyey alimaamu subki iyo keyrkiiba ay ku tiriyeen adabaqa aluulaa oo la fadhiisatay shaafici oo laasimtay oo cilmiga ka qaadatay buu ku tirsanaa, laanna imaam walba ardadiisu waa dabaqaad, dabaqada hore uu ku jiraa. Rag ka horreeya waa jiraan sida buwayti oo kale, alimaam albuwayti abu yacquub in albuwayti isagu waa ka horreeyo, dee 231 buu dhintay, waa ugu horreeyey marka imaamu shaaficina waa uga horreeyey. Oo xataa marba waxbaa dhex maray labadooda, la dhihi karo muxuu ahay waa tabiicatu alaqraan ama kalaamu alaqraan, oo waxaa laga wariyaa aqaana say u sugan tahay alimaamu albuwayti in la weydiiyey muzani markaas iyo shaafici ardami uu ahaa, ilma yar buu ahaa buu hadal kalena waa laga wariyaayo uu dhihi jiray isaga iyo muzani iyo xarmala iyo ma cafinayo dadka kale waa cafinay. Waxaa la yidhahdaa marka waxbaa dhex maray, sideedabana waxaa la yidhahdaa culimmada meesha ku wada nool waa bini aadamo waxyaalaha dhex mari kara. Aqraanta saasoo kale meel ugu wada nool ee isku filka ah waxyaalaha dhex mara waxay isku tuurtuuraan oo isyidhaahdaan waa midu imaamu dahabi lahaa kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa, yani waa la duubaa hadalka noocaasoo kale lama wariyo, bimacnaa waxba laguma qaybsado wa laana waxbaa dhex mari ama yani nooc isqabashaa dhex mari ama xasid baa laga yaaba inuu dhex maro ama waxba isqabasho waxbaa dhex maraya macnaha. Marka taasi waxba uma dhimin alimaamu almuzani calayhi raxmatullah hadalka imaamu albuwayti meel baa la saaray, imaamu dahabi baa ka jawaabaya. Saas wey macnaha. Marka madhabka shaafici ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa, bal inuu fiqhiga barto muzani waxaa ku towjiihiyey oo kula taliyey imaamu shaafici markuu arkay caqligiisa iyo wiilkan yarka ah caqliga badan fahmada badan wuxuu ku yidhi cilmiga fiqhiga baro. Wuxuu ka leexiyey wixii loo aqoon jiray cilmulkalaamka, cilmiga munaadarada iyo jadalka iyo cilmigaasuu yidhi iska daakaas, kaasi muxuu ahay faa'iido male ee cilmiga fiqhiga qaado. Markaasuu imaamu muzani u leexday inuu cilmiga fiqhiga imaamka ka qaato ilaa uu ku noqday imaam min alaima. Saas maana wuxuu aada iyo aada ugu dadaalay maca mujaalasati isagoo imaamu shaafici la fadhiistay oo cilmiga toos uga qaatay, iyo haddana wuxuu xoogga saari jiray kutubtii shaafici. Maalan imaamu shaafici kitaabkiisa risaalada wuxuu leeyahay muzani qara'tu kitaaba arisaalati lishaafici 500 mara, kitaabu risaala oo shaafici leeyahay 500 oo goor baan akhriyey buuri, ma min maratin minha ila wastafadtu minha faa'idatan jadiida. 500 ee goorin akhriyey mar kastoon akhriyo ka midaba faa'iido cusub baan kala baxayay buu lahaa. Tayib, oo mar hore aan ii bixin buuri, faa'iido mar hore aan ii bixin umbaan la baxayay buu kolba. Kitaabka risaala imaamu shaafici calayhi raxmatullah waa kitaab qayim jiddan ah, in daalibku akhristana way fiicanta. Waxaa akhriyey oo tadriisiyey si fiican weliba, muxuu ahay ood heli kartaan oon u maleyn inuu musajal yahay, muxuu ahay doctor Cumar Iimaan, doctor Cumar Iimaan baa duubay, si fiican buu weliba u duubay. Marka waa risaaladu aada bay muhiim u tahay, waa kutubta maraajicda, waa culuum fara badan, cilmiga mustalaxa iyo usuululfiqiga risaaladii ugu horreysay laga alifay iyo yani waxa weye waa asal min alusuul, aada bayna culimmadu ugu dadaali jiray. Marka kitaabkaas buu aada u akhriyey. Marka kadibna alimaamu almuzani wuxuu ka mid ahaa culimmadii u khidmeeyey madhabka shaaficiga bacda albuwayti. Madhabka imaamu shaafici waxaa faafiyey
oo u khidmeeyey oo u adeegay muzani buu ahaa, ninka faafiyey isagu ahaa macnaha, oo sida uu leeyahay muxuu ahaayey alimaam bayhaqi caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay waxiina waqaca lilbuwayti maa waqaca kaana alqaa'imu bitadriisi waltafqiihi calaa madhabi shaafici almuzani. Markii alimaamu lbuwayti ardaygii shaafici wixii ku dhacay uu ku dhacay oo xabsiga la geliyey san soo tilmaanay, ayaa booskiisii waxaa istaagay oo madhabkii imaamu shaafici darsidiisa iyo dadka bariddiisa isu taagay buu yidhi, muzani baa isu taagay. Isagaasaa marka madhabku gadaashiisa uu ka faafay, oo kitaabkiisa aan u tegi doono aan tilmaami doono mukhtasaru lmukhtasar, waa kitaabka aslanba ta'liifka madhabka shaaficigu uu ku dureersado waay ama raad raaca way sidiisa aan u tegi doona insha allahu tacala tilmaami doona. Alimaam ibn cabdilbar, abuu cumar ibn cabdilbar imaamu lmaqrib, wuxuu leeyahay markuu tilmaamayey alimaamu lmuzani wuxuu yidhi lahu calaa madhabi shaafici kutubun kahiira lam yalxaqhu axadun fiiha walaqad atcaba annaasa bacdahu. Wuxuu leeyahay kutub uu madhabka shaafici ka alifay oo fara badan waa laga daba tegi waayey buuri, gadaashii cid gaadha waa la waayey buuri, dadka ka dambeeyeyoo dhanna waa daaliyey buuri. Ya laqad atcaba annaasa bacdahu, nin ka daba tag isiri oo dhan waa daalay oo waa gaadhi waayey buuri. Bimacnaa waxa weeyaan ta'liifaadkiisa iyo cilmiguu ka tegey khaasatan madhabu shaafici iyo khidmayntiisa nin la gaari karo ma ahayn, nin la gaari karo ma uusan ahayn. Sidaas wey marka. Tayib, taasi marka waa madhabkiisa fiqigaawa. Madhabkiisa caqadiga ama caqiidadiisa iyadana wuxuu ahaa caqiidadiisu salafiyulcaqiida buu ahaa, waxaana daliilu ah risaaladan haddaan akhrin doono sharxu sunna. Waxaa kaloo daliilu ah nuquul fara badan oo laga soo guuriyey oy ardadiisii la kulmay ka soo guuriyeen oo masaa'ilulcaqiida ku saabsan, masalada khalqul qur'aanka ku saabsan, masaa'il fara badan ku saabsan oo ay ardadiisii ka maqleen baa jira oo saa loo soo guuriyey. Saas daraaddeed nuquusha iyo kitaabkaniba waxay ku tusayaan inuu ahaa calaa madhabi ahli sunna, calaa madhabi salaf, oo uu ka soo gaadhay shaafici iyo maalik iyo aimada uu ka soo gaadhay madhabkaasuu ku sugnaa. Iyadoo ay saas tahay, haddana waxaa lagaa maarmaana inaynu ogaano sideedaba ninka culimada caanka ee waqti jooga ummadda jamaahiirteeda agtooda qabuul buu ku leeyahay, laakiin haddana cid uun muxuu ahay waxoogaa uun qodoqodaysa la waayi maayo soo ma, cid uun waxoogaa wax ka sheegsheegto meelahaas la waayi maayo. Waa sunnatullaahi wa oo dee ambiyadii iyo rusushii baad nabadgeli weydiiyey, saxaabadii nebiga yaa nabadgelaya wa saas. Marka wuxuu ahaa rag ay rag xasad iyo waxoogaa cadaawad u hayay baa waxay ka faafiyeen inuu qabay mas'ale khatar ah oo ay jahmiyada iyo muctazilada iyo qabeen oo inxiraaf ah oo ah masalada la yidhaahdo khalqul qur'aan. Yacni waxay ka faafiyeen inuu qabay qur'aanku ma hadal allah mise waa makhluuq, markay soo istaagtay waa masale dib laga ithaareeyey saan u tegi doono, ayay waxay leeyihiin qaarna wuu ka aamusay oo sidii la rabay uu jawaabi waayay, qaarna waxay wariyeen ma ahee wuxuuba yidhiba qur-aanku waa makhluuq annagaa ka maqalay. Warkaasaa marka faafay oo meel walba gaadhay oo mashriqi maqrib meelo badan tegay, war been abuuraduna ah oo lagu been abuurtay. Ilaa sheekhiisa Nucaym ibn Xamaad ayaa warkii intuu gaadhay buu isagoo meel sidan oo kale loo fadhiyo loo dhan yahay ayuu weydiiyey, yuu yidhi muzaniyow masalada maxaad ka qabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamullaahi gayru makhluuq. Warka banaanku dhigay markaas, ilaan imtixaan baa markaa taagan. Markuu ka jawaabay ayuu wuxuu ku yidhi niyahow waan iska dhuumanahaye waad i muujisay buu ku yidhi. Yacani imaamku mas'alada muusan aada ugu dhiiran jirin oo uu ka gaagaabsan jiray, uu ka warwareegi jiray, wuxuu uga warwareegi jiray laba qodob. Mid weeyaan horta mas'alada seefteedii baa taagnaydo qoortaa layska gurahay ragna xabsigaa lagu gurahay, marka intaad u dhibaato geli lahayd in lagu soo istaajiyo oo lagu yidhaahdo war ma qabtaa mise ma qabtid
oo imtixaan geli lahayd iska gagabo way ku jirtay iska gagabo xoogaa ka sarbeebso oo ka warwareeg taa way ku jirtay saas daraaddeed markan dambe uu Nucaym bin Xamaad weydiiyey oo uu ka jawaabay wuxuu yidhi niyo waad bannaankaad isoo dhigtay buu bannaankaad isoo dhigtay mar ardadiisu weydiiyeyna wuxuu ku yidhi saas ugu jawaabo wuxuu yidhi nimayahow waxaa jira waad ogtihiin inaan muuqdaan diidanahay oo masaladani oo nimankii muctasiladii baa dowladda haysta oo ninkii warkiisa la bixin waayeba soo qabanaya marka waxoogaa ruqsadaasuu iska qaatay masalada labaadii waxay ahayd oo uusan aada ugu cadcadayn masaladan intii hore wuxuu ku mashquulsanaa fiqhiga oo fiqhigaas baa ka mashquuliyey masaa-ishan iyo ka hadalkooda mas'alada been abuuradka sheekha laga faafiyey waa mas'alada keentay inuu risaaladan alifo utawdana sababu ta'liif hadihi risaala ama hada alkitaab sababu ta'liifihi waa firyada iyo iftiraaga sheekha ka faafay rag bay u tagtay arrintii kadibna saan u tegi doono su-aal bay soo weydiiyeen kitaabkan uu ka alifay marka saadan uu ka alifay oo kaga jawaabaya sidaas macanaha marka la shaka inuu ahaa imaam min a'imati sunnah ee arrintaasi lagu tuurayna inay tahay arrin aan saxsanayn waana u tegi doonaa kitaabkiisaaba dee markhaati u ah ayib kutub fara badan buu ka tegey alimaamu almuzani calayhi raxmatullah laakiin kutubtaasi badankeed waa la la-yahay waa mafquuda kutubtiisa soo ma ogeydin kutub fara badan oo culimmadii sunnadu ay lahaayeen mutaqadimiintii mutaakhiriintii ee lama hayo meelay ku dambaysa inteeda badan waxaa lumiyey fitankii baa lumiyey qaar ka mida kutubtaa waxay luntay xilligii tataarku ay caalam alislaami qabsadeen oo ay maktabadihii iyo cilmigii gubeen kutub badan baa halkaa ku luntay mar kalena waxaa lumiyey oo qaatay xilligii reer yurub ay caalam alislaami ku soo duuleen waxaa loo yaqaano alisticmaaru aljadiid duulaankii u dambeeyey caalam alislaami ay waayo dhexe ku qabsadeen oo laga saari jiray waddamada markay qabsadaanba wax alla wixii turaas ah iyo kutubta iyo makhtuutaadkii bay gurteen sidaas daraad baa arkaysaan kutubta marka hadda la tabcinayo waxaa lagu leeyahay nuskhadiisa makhtuutka waxay taallaa barliin barliin baa loogu tegay jarmalkaa loogu tegay mid ingiriiskaa loogu tegay mid faransiiska maktabadiisaa loogu tegay oo makhtuutaadkii caalam alislaami ay ka qaateen marka kutub fara badan baa saa ku maqan imaamu almuzani kutubtiisii qaar badan oo ka mida kutubtaasay ka mid tahay marka qaar badan haddaa la helay oo la tabciyey kolba qayb baa soo baxaysa kutubtii muslimiinta culimmada ay lahaayeen oo kolba la tabcinaya yacni waxa weye qaarna weli waa lala-ayay saas macanaa tayib kutubtiisa waxaa ka mid a kutub badan buu lahaa oo kitaab la yidhaahdo ifsaadu taqliid waxaa ka mid a alamru waalnahyu calaa macna ashaafici atarqiib fi lcilm aljaamicu alkabiir aljaamicu asagiir addaqaa'iq waalcaqaarib sharxu sunna oo kitaabkan hadda aynu bilaabayna ah almabsuud fi lfuruuc kitaab la yidhaahdo almukhtasaru alkabiir almukhtasaru asagiir iyo mid uu ku magacaabay mukhtasaru lmukhtasar mukhtasaru lmukhtasarkaasi waa kitaabka caanka ku ah bimukhtasari almuzani waa la daabacay oo waxaa lagu daabacay isagoo saaran xaashiyada umka shaafici umka imaamu shaafici xaashiyadiisa isagoo saaran baa markii hore la daabacay markii dambena si gooniyaa loo daabacay waa hal mujalad hadda isagoo hal mujaladoo gooni u daabacan buu yaalla mukhtasarkaasi waa kitaabka uu waqti dheer ku alifay oo mid weyn buu ka soo gaabiyey wuxuu leeyahay waxaan ku alifay labaatan sano maxamed ibn isxaaq baa wuxuu leeyahay muzani baan maqlay oo dhahaya kuntu fii ta'liifi hada alkitaabi 20 sana labaatan sanaan kitaabkaa dul fadhiyey buui wa alaftuhu 3 maraatin waghayartuhu buui saddex goor baan alifay buu yihi oon wax ka bedelay ku noqo haddana ka bedel ku noqo haddana ka bedel waa masale baraarujin mudano a'imadu saasay ahaan jireen kitaabka markaad alifto lama degdego waa la dhigtaa waa lagu noqdaa cilmi baa kordhi waxbaa laga bedelaa waxbaa lagu bedelaa waa la dul joogaa mar aad isleedahay malaha bisayl buu gaadhay baa bannaanka lasoo dhigaayo la tabciyaa hadda laakiin waxa weeye fitnatu ta'liif wax la yidhahdaa socdo nin walba risaale yar intuu waxoogaa weliba intii hadda internetka iyo makaatibtan elektroniga soo baxeen nin walba waxoogaa intuu isku soo ururiyo unbuu maaragtay soo dhigi muxuu ahay suuqa soo dhigi bas waxoogaa shili maana laga yaabay inuu ka raadinayo marka wax weeyaan ma ahaan jirin a'imadii hore labaatan sanuu ku noqnoqonaya kitaabka
لأن كلما أتكون نقطة حباك على الصباح يحبوك بدل يا مر ساس يا أنشر. الإمام محمد الناصر الدين الألباني محدث العصر بأسونا صداها رحمة الله عليه يعني أدب كتبتي سقار كم إذا وحي أكتر لو تنصر كبر وكن قني وبدلي ومر تساكو ذي معنا صدا سويا كتاب كامرك مختصر المختصر أما مختصر المزني وكتاب الله أماني إلى إمام المزني لفتي سؤال لفيء لجوري إنه يري لو أدركني الشافعي لسمع مني هذا المختصر أدو شافعي سو قال الهابور مختصر كم ويقدر يسأل الهابور وشيخ يسي في معنى أمان ما لكن كتاب كددال بقلي عيب لكم أها سيد هذا إنه الشيخ أردي جيس وحكوري صوما أردي جيس وحكقات وصو مصطلح كميدة أماها باب ليلة هذا باب الرواية الأكابر عن الأصاغر كوي ووينا وحكورين يكوي كير يرى وصحابة ووين سو كوا كير وحكما ورينين سو كي علماء دولي جير المحدثين تنينكم محدث مبا النغضبة إلا أوكاقاتو عمن فوقه ومن تحته ومن مثله إلى أن نينكا كوري ينين كولامدة يميت كاهو سيب علمك كقادته محدث ما متهد صوما مركا ساسو كوضايو كتاب قيمه صوت الماما يا شافعي وإيجاد لجيسان لها ويرهدو سو قاري لها كتاب كاسي وكتاب كمركا أصل كأوة كتبتي مذهب كشافعي قال لقاء اللي فيه كدن بيهي من والكا مذهب ساسي كسو حضان مركا ساسو ليه هاي أبو العباس بن سريج هو أصل الكتب المصنفة في المذهب الشافعي وعلى مثاله رتبوا ولكلامه فسروا وشرحوا إمام المزني أمبي هذا الكيسي شرحين طريقة دي سيقابك وحبا بي أمبي كوذين رقي كدما يولا ساسو يمر حالكا قوة مركا ما وردي إيو شرازي إيو محوة أهاي نكل ليجري إمام الحرمين إيو غزالي إيو رقي مذهبك أخدمي وكتبت المختصرات كنا كتبت ودي أي كسو تشيدو أي يقول وحي دبضا كسي هيان مختصر كمزني مختصر كمزنين وحصلك كسي هيا إمام الشافعي كتبتي سي مذهب كيس ساسا يمرك إسوغا بترسد كتاب كيس ومرك وكتاب كاو وكفاه إنتا صافا كوفي لنبا مذهب الشافعي إنو يهيب ماشا محطضا إسكوحر له إنو يهيب أبا كوفي لنبا إمام المزني عليه رحمة الله وحكم إذا كتبتي سمسائل المعتبرة هي معتقد أم عقيدة أحمد بن حنبل منثورات نهاية الاختصار نهاية الاختصار كاس وعلي له هذا وحكو أروري اختيارات كيس إمامك كلي مقلد ما أهين المذهب كشافعي شرحه مذهب كشافعي وشرحه ما أهنشري بل سوحو أهنشري إمام الشافعي بكو خلاف سنة مسائل فربضا لأن كان مجتهدا ساس دراد حسب الدليل وعلى مقتضى الدليل وحي أواركو إمام الشافعي إن لك قحيوك بدني وخلافي جري وحكم إذا مسائيش وكو خلافي خمرض من نجاس بها مسوى طاهر إمام مزني إمام الشافعي وحو مرأيني نجاسته صوما كغيري من الأئمة مزني وكو خلافه وحو كم إذا علماء قبته خمرض وحاران لكن وظاهر مسائيش وكو قرب مرأي بكمت مركا إمام المزني محوة هاي كتبتي سوء لما كوبي كرو وثائق يا وسائل يا كتب ذنبولي الإمام المزني عليه رحمة الله بعد حياة مليئة بالخدمة والتأليف والتصنيف والخدمة الشرعية يعني نولول دير وكوقاتي أذيقة ودينته أذيقة كتبته ألف علمي قفافين تيسة كذب أيو قيريوذي وحو قيريوذي بشهر رمضان وأي لحبري كلا بنته سنة كمركو أهلا وبقول إيوه لحدن يا أفرتي تقريبا وحيسكو أكدوائن بخاري يا مسلم وليما مسلم بيسكو دوائن حيلي قد مشهده مركا رقاس الله وقتها إمام البخاري إيوه مسلم إيوه أحمد بن حنبل يا إسحاق بن الرهوية وحبي كوريين رقاس مركا إسكو حلي أهاين المزني وقتي هذا سوقتي هذه سيا معنا طيب وحا كنت كذيبا لإله هذا عمر جيسو مركا وحو أها سديتا إيا سقال سنة أيو عمر جيسو أها سلادة جنازة وحا كنت كذيبا لإله هذا
ardaygii cilmiga shaafici faafintiisa iyo madhabka faafintiisa uga dambeeyey oo la dhihi jiray arabiic ibnu sulaymaan saaxibu shaafici ayaa ku tukaday baa la yidhahdaa salaada janaasada. riwaayo kalena waxay sheegtaa maya waxaa ku tukaday ninkii amiirka ahaa alcabaas ibnu axmed ibnu tuluun, ninkii la dhihi jiray baa ku tukaday baa la yidhahdaa. sidaasuu marka nolol qiimo badan oo aada u qiimo badan imaamkaasi ku qaatay. imaamka marka aan kitaabkiisa ka hadlayno caqiidadiisa sharxaya waa imaamkaasi wa waxaan u malaynayaa in laga dhargay. dhinaca waxaan baraarujin lahaa qolyihii shaaficiyada ahaa ee laba arrimood ay isaga qasantay, marna shaafici sheeganayay marna ashcariye sheeganayay. mid baan ka codsan lahaa, imaamu shaafici iyo abulxasan alashcari caqiidada ay u tiiriyaan way kala duwan yihiin, aada bay u kala duwan yihiin. abulxasan alashcari caqiidada ay u tiiriyaan oo maraaxil uu maray mid ka mid ahayd, gadaal dambena sida saxda uuba ka toobadkeen oo ka noqdayba sida kutubtiisii dambe ku qoran. abulxasan alashcari iyo imaamu shaafici hadday caqiide ahaan iskhilaafaan kaba soo qaad. shaaficiyadu waxay u baahan in la weydiiyo keed qaadanaysaan, keed qaadanaysaan, ma ashcari baad qaadanaysaan mise shaafici baad qaadanaysaan? haddaynaan ashcari baanu qaadanaynaa, saddexdii qarni iyo shaaficiba waad khilaafteen iyo intii ka horreysay. hadday yidhahdaan shaafici baan qaadanaynaana, waxaan ka codsanayaa inay daraaseeyaan abulxasan alashcari shaafici ma soo gaadhin, bal ardaygii shaafici ardaygiisii ardaygii dambuu ahaa soo ma. shaafici muzani baa arday u ahaa, muzanina waxaa arday u ahaa saaji, saajina waxaa arday u ahaa abulxasan alashcari soo ma. marka midaan ka codsanaya waxa weeye shaafici ardadiisii iyo isaga laftiisa iyo aimadii waktigiisii noolaa maxaa caqiide u ahaa, kuwaasaa ka turjumaya qoladii iyaga ka horreysay, kuwaasina waxay ka turjumayaan taabiciintii, kuwaasina waxay ka turjumayaan saxaabadii, saxaabaduna waxay ka turjumayaan qur-aanka iyo sunnadii. caqiidada saxdee la kala dhexlay taa iyadaa. imaamku markuu kitaabka gabagabaynayo waa u tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa madhabkan iyo arrimahan aan anugu sheegay keligii kuma ihi, laakiin intaan culimo soo gaadhay oo dhan ayaa isku waafaqsanayd calaa shakl ijmaac ahaan buu ku soo warinaya, inuusan isaga keligii qabin wuxuu soo gaadhay wey ee culimmada sunnada uu ka soo gaadhay. saas daraaddeed tacasubku ma fiicna, tacasubku inaad mare ku dhag noqotood meel isaga dhegto oo tidhaahdo car yaa iisoo mara, waabaan maqalay waa soo gaadhnay, car maarta isoo maraa malagii galaa waxba kuu faa'iideyn mayso aakhiradaada iyo adduunyadaada toona. laakiin inaad baxsi xor a samayso ood baadhis samayso ood kutubtii mutaqadimiinta ka bilowdo ood baadho oo aada soo gaadho markaa kadib mutaakhiriinta oo aada akhrido ood wax kala saarato adiga dantaada wa. laakiin haddaad uun ashcari baan ahay daba taagnaato oo ma ashcari ba wax kuu tari doona, waxba kugu biirin maayo. haddaad gaftana aday kuu taallaa, haddaad saxantana aday kuu taallaa. saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa bal ashcari inoogu kaadiye imaamu shaafici iyo ardadiisii caqiidadoodii bal aan akhrino, waynu dhegaysanno. horey baa waxaan uga akhrinaysaan idiin sheegayba abubakrin ismaaciili kitaabkiisii aan akhrinay ramadaankii hore, shaaficiyul madhab buu ahaa, ninkii la dhihi jiray saabuunina isaguna shaaficiyul madhab buu ahaa, muzanina waa shaaficiyul madhab, waa aimadii hore. marka bal qolyaha kutubtoodii ha lagu noqdaan dhihi lahaa si wax loo saxdo insha allahu tacaala. درسي إنه وحيك إيه كتابك إنه بالله وضي إنت سنوى مقدمة كتابك. هذا بالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.